هيئة الدولستية مدارها دي سومالي لان ايا بيانيسي اندي ارد لغالي يهي دالك تايلان لغي علي سومالي لان هيئة او ورقرالو كباهي سي بوغي دا فيسبوغا ايا وحالوغو يرسيدة تان هيئة الدولستية مدارها دي سومالي لان وحي بلشادة لوو داقيسا ان مدارك عاسمات دا عيقال يا مدارها دا كالي دالكوبا اي ماان تمرتي غالين يان دولي مادة دي چوكتا داها waxaa kale oo hay'adda duulista iyo madaxda ee Soomaaliland ay dadweynaha ogeysiinaysa inay socdaan shirar muhiim ah oo ku saabsan arrimaha hawada ee Soomaaliland go'aamada shirkaasina ay waqtiga ay ku haboon tahay bulshada la wadaagi doonto ugu dambeyn ma jirto diyaarad laga leeyahay Thailand oo xamuul ah oo maanta imanaysa Soomaaliland ama ka soo kacday hawada oo laga celiyay warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay dawladda Soomaaliya goorsi hore isay sheegtay in diyaarad laga leeyahay Thailand kuna sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo lambarka duulimaadkeedu ahaa B4JIG maanta oo Khamiis ah ay hawada Soomaaliya ka celisay muddooyinka dambeeyay waxaa jiray khilaaf xoog leh oo marba marka ka dambeeyay si soo taraya oo ka dhaxalosmay Soomaaliland iyo Soomaaliya kadib heshiiskiisa afkarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray oo Soomaaliyana ay si weyn uga soo horjeesatay waxaa xisid mudan in diyaaradda Itoobiya Airlines oo shalay ku sii jeeday Soomaaliland ay Soomaaliya dib u celisay taasi oo maamulka shirkadda ee diyaaradaha Itoobiya Airlines ay sheegtay in diyaarada ay leedahay oo ku sii jeeday Soomaaliland ay Soomaaliya dib u celisay taasi oo ina Soomaaliland ka hadlin aamusnaan ay kaga jawaabtay halka ay maanta ay beenisay oo ka hadashay diyaaradda laga leeyahay Thailand ee Soomaaliya sheegtay inay dib u celisay. Axmed Siciid Hirsi, wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121